kulan wacan wanaagsan idin ahaan tiin bay khiyaartaa wada nagala xiriirta email kasta oo dunida ka joogta waa markale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona xaaladda kacsan ee u dhaxaysa TPLF iyo waliba dawladda oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed kadib markii uu isugu yeeray wax garaadka ganacsatada iyo waliba siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka ay wax ku wadaan TPLF waa nimankii in dhawaalaba dagaalka xoogan kula jiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya hadaba shirkay ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qodobada ka soo baxay dhanka kala TPLF oo ku hanjabtay hadal la yaab leh xabad wana afka ka bixinayay inuu daawadayaal ku qaada dhigi doona barnaamijkeena dhanka kala xoogaga faanay iyo waliba jabhada weele ayaa dagaaladooda meesha ka sii wada inkastoo sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay doonayaan inay colaad gaamurto ay sii dhex dhigaan labada jabhadood ee ka dagaalamaya aan idhaahdo deegaanka amxaarada iyo waliba oromada agaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona Soomaaliland iyo waliba Itoobiya oo kala booday waxaa kaloo daawad barnaamijka aad ku maqli doontaan maxaa ka soo cusboonaaday siideynta Abdiile xoga hor leh oo ka soo kordhay kadib markii dawladda deegaanka Soomaalida lagu wargeliyay in aysan kaba hadli karin gabi ahaanba cid ku sugan dawladda deegaanka Soomaalida oo teeta leh siideynta Abdiile dhanka kale Abdiile maxaa ay dawladda federaalka Itoobiya ay ku wargelisay qorshayaal cusub ayaa soo baxaya ninkani ma wuxuu ka boqoli doonaa magaalada Addis Ababa isagoo u boqoli doona dhanka iyo magaalada Nairobi mise Turkiga ayuu u xayan doonaa mise magaalada Addis Ababa ayaa kulan khaas ah lagu leeyahay xog ayaa daawadayaal ka soo kordhay aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhanka kale afar gobol oo ka mid ah dawladda deegaanka Soomaalida ayaa dadkoodii xabsiga loo taxabay kadib markii Cabdi Ilaahay la soo daajay sababaha loo taxabay iyo dadkani falalka ay ku kaceen ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena dawladda dalka Soomaaliya waa mid lagu magacaabo federaalka maxaa ay ka wadaa koonfurta Soomaaliya ka soo dhaliila xoogan ay jeedinayaan waxyaabo fara badan ayaana halkaasi ishoos huwan kadib markii hoteelkii lagu magacaabo jiray SYL la qarxiyay ka dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo si degdeg ah kaamirooyinka loogu furay xilli uu booqday xarunta Nisa ee sirdoonka dalkaasi aan ilaahdee Soomaaliya hadaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu rabeed waxaana barnaamijkii la daran doorin doona saaxiibkay doktor Shido waa asagu inta badan indhaha ku haya dhanka Itoobiya Soomaaliya iyo Soomaalilandna kama mannaan doonaan barnaamijka sii sheer garaya saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaaro ninka lagu magacaabo doktor Shido waa soon horta waa bil Ramadaan dadka waxaan leenahay horta Ramadaan Kariim baan leenahay meel kastoo ay joogaan subax walbaba Ramadaan Kariim maxaan ku dhayn laysa dhaho magarasa la suduceeyo waa bil Ramadaan horta way fiican tahay marka daawadayaashan horta waynu u ducaynayna waxaan leenahay Ramadaan Kariim soo dhawaadona leenahay intaasi wax weeyaan waa bisha Ramadaan taqaballahu minna wa minkum salihal a'mal ilaaha naga aqbalo a'maasha wanaagsan ilaahay horta naga aqbalo waa la suumayeen waa bil Ramadaan Itoobiya isdul taagi doono Itoobiya kulli wax ka sheegeedu anuu waxaan aaminsanahay inayna dambiba ahayn ninka lagu magacaabo Shido waa kula qabataas ha Itoobiya hadii la dhaho way burburtay way kala tagtay inkastoo war saxan aan soo gudbinayno hadii Itoobiya xageeda qorida loo tuuro oo maxaan ku dhahay lagu tuuro qodaxna loo dhigo ajir bubakeel horta ruuxi saas sameeyay barke waxa weeyaan iyada nagu soo duushay anagu duulimaadba kuma nin xogoo yaro maamulana way noo malmaluuqday intaas markaa waa dadka maxaan ku dhahay dhagaysiyaasha bayna u sheegayna nimankii tigreega ahaa waa kuwii beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen tigreegi iyo dawladdii uu hoggaaminayay ee oromaysnayd doktorki ha oromaysnayd dawladdii oromaysnayd waa tii la dhexdhexaadinayay shirki waa lagu kala kacay oo waa isku afgaran waay nimankii TPLF way boqoleen maxaa halka ka dhacay marka bal halkaa nooga wad aad baad mahadsan tahay Colonel Faragodow markuu shirki la isku afgaran waay ee lagu kala tagay ee nin walba darintiisa uu laabtay xoogga TPLF-na ay ku laabteen magaalada Mekele caasimadda gobolka Tigray ee qorshaha ay ku dhawaaqayaan ee la sugayna uu yahay xabad oo kaliya maadaama wax kale ayna haynin TPLF-na ay qoraal ka soo saareen shirkaasi ayaa waxaa soo baxday in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu isku yeeray wixii mucaaradda ee TPLF ka soo horjeeday iyo maartaa ay ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo dadkii rayidka ah ee deganaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayuu Abiy Ahmed xafiiskiisa ku casuumay. Abiy Ahmed halkaasii kaamirooyinka muuqaalada laga soo qaaday ee odayaasha dhammaantood way hadleen, waxay ka hadleen Abiy Ahmed hal waxna way ku taageereen, wax badanna way kaga soo horjeesadeen. Horta wuxuu yiri si wadar ah waa inaan u cambaarayno ficilada marka wuxuu kulminayaa dadkii siyaasad ahaan ee ka soo horjeeday TPLF iyo qaabka ay wax u doonayaan. Haa, qaabka ay wax u doonayaan iyo sida ay wax ku wadaan iyo nooca dawladda ay ula jaalantii karaynayaan ay dawladdu u cadaadinayaan.
أيو أبي أحمد يا وسعون ويدي مركا أبي دات كان مركو اسكو ياري وحو يير هورتا وانا هورتا ان سي ودارو عن بارينو كو تي بي ها تي بي الف وانا عن بارينو فعلدا اي وداي دلك ايتوبيا كا ودو وانا عن بارينو نبي يري ان دي هلكي لينكو اسا ماركاس اسا ليبخ كاه وان لا عن باري ان ان تي بي الف وانا اس لا قرا لا ير تي بي الف ان انا وناق ايتوبيا ودن وناق تكرينا ودن تارا وانا ايدنا ان اس لا قرا لا يري كدب روح الباب مكرفون قالوا سلوا يدك ماشي كهالي كري لما أنتوا أبي وين أذين وحاي شيء جن شيء كبريتوريا كده عاي دبوه شيء سنتي يدبو سؤال أنت تدك قحط كريجة إن الدولد واحد طلابه هرمها كقادم وأنا كاسي دولد أكوفة شلنتي سو كانوا حاي شيء جن إنه نتيب بألف ورا طلابه في عك قادم ولو على ذني ما دام قبل كاسي أي تكريجة هايستان لنا الدجين هر مرتاي تلابوين كأقاضي يعني أنا هين تلابوين مرتاي دك تكرق أخرون ودك تكرق علاد إيو أيو هرسيدا يعني هم جري أيو قبان أو هين قبصان دلك إثيوبيا أيو حول بأيو حكمان إنه الرجل وزاره ستبقى تلابا أو قادين أو أود وتي بيلف أو كبابي إنه وينه كجابس إنه جرو أي هالكاس كشجع عند دكاسي دكاسي وحش شجع إنه مركز تكرق دجال كلوجل جري إن السجارة يصير سفينة راب بيكسري، أتسوى ده كذا لوجو بيكسري، إرمار تاعي قبل هذا كله دلك يوتيوب لوجو بيكسري، وقت يعرف تاسي أي تجنين إنه أبي واحد جربه، أو جربه أنا كيلين، لكن ما أنت اللي جوجو إن أيوه هديين شعب كتكرق أتسوى كنا ولا يدك تي بلفت كسو عرر يدك إرمار تاعي تي بلفت فكرة هان كسو رجدي، إن أنا تاجر سنة إنت قال لبات، ويرزل وزارة جرب كسينا جان. ay taanay roog saabato men sidoo kale farqada waxaa jira laba general oo tiberafa oo mid uu aha ragii maqala laga soo qabtay oo odayaashi hore asaasayaashi kamid ka ah oo ayaga la siiday jarmaalnimo shalayd waa laba xiliga kan abdiri la siidayna ayagana ayaa ayaga la siiday mid abdii maalin kadib bay la siiday midna waqtiga abdii la siiday waa laba general mid wuxuu ku eedaysnaa musuq maas waa ko waagu atsa laga qabtay oo musqmaas uu ku eedaysnaa oo abiga yir musqmaas buu ninkaas ku eedaysnaa midna odayaashi hore oo laga soo qabtay maqalabo waqtiga dagaalka oo laga soo qabtay ragay TBL ka sabirtay iyo god laga soo saaray ayagana waa ko TBL tirada ugu ma jirin ba waa ko kuwaas waa hore wala laga islaan waa taasiba u dhageen ba ayagana godki laga soo saaray ayan shalay xuriyadoodi ayay dib u heleen oo marka shirki baa la dhax keenay ayagoo la wado oo odayaashi baa lagu sameeyay waxa ay ku ee la laha cambaareeyay TBLF yaa waxa ay odayaashana waa kuwan xuriyadooda dib u siinay ayagoo waa ka waynay barnaamijka qayb ka qaataan ayagana meesha la keenay marka qoliyihi TBLF ta iyo Abi Ahmed marka ay soo dhil qaadeen way kala dhinteen way kala dhinteen TBLF waxa ay artay ayagoo abaabulay mucaaradadoodii ayagoo dadka tigray intii warbaahinta soo fariisay la leeyahay eedeeyo dhaha tigray way xun yihiin waa sidan waa niman maartay dadka tigray aan maslaxa u haynin waa niman baahayn si wada jir loo dagaal barnaamij uu caas ka bilowday sabab waxa aan sugnaayay kaliya waxa way reenka kaara reenka kaara yaa sugeyna tigray looma gali karo gobolka tigray buu xidhan yahay abi awood maanta ku taga male waxa gobolkii axmaarada ee laga duuli jiray wixii shacab joog wixii maleeshiya joog ciidankiisa si raac jiray xuduudda tigray shan gees laga gali jiray ma jirayso ama faanay u xidhan tahay axmaarada la dhexmaray oo dagaal kuna jirta dawladda Itoobiya marka ninka abiya uu og yahay in dalkan Itoobiya meel kale loo wado asna mandate-kiisa dhacay awoodiisi ee dagaal ee tigrayna ay ma artay boqol kibo la dhig karo sideetan way weeqantay dagaalkii taamkii hore dhacay ee TBL lagu cadaadiyay ee TBL jabka loo geystay boqol kibo sideetan maanta meesha kuma qayb meesha Eritrea kama qan axmaaro oo qoomiyad aad ku tirada badan oo qoomiyad dhaxda u xidhatay tigray in la dagaalamo ee go'aansatay in TBL xidhay loo siiyo ayaga oromo ay dalkan qaybsadaan xukunkiisa ee ma artay lagu heshiiyo in qolaba mar ay si tartiib ah xil loogu wareejiyo qoladii axmaarada noocaas ah ee tigray dhaxda u xidhatay ayaa meesha ka baxday oo garwaaqsatay inay TBLF walaalahoodiin inay TBLF ay dambi ka galeen inay abasiin isku yihiin inay abasiin isku yihiin waa kuwii faaro markay baxardaar ay qabsadeen maxabeystay tigrayga ayaa warnabada maqala la geeyay oo la yir walaalayaal oo naga raali noqdo waxba in la inagoo dhan nagu habsaday musiiba nagu dhacday qolo oromal dhaan lagu doobdilacsatay wixii dhacay dhacayeen hal cadow baan leenahay maanta qoladii tiri halkaas ka baxay qolada axmaaraduna marka korneelka xaaladu aad iyo aad bay ugu adagtay nin daad qaaday xunba cuskay Soomaali kuma maaday
ما أنت إنه شعبك تكره أدسه وكون ولا رجتك وصو أوروريو وأروح هنيلا وقلقلت مش وقدم بي تي بيل مالك أنا تعلم تي بيل تعبين مزوج قرط وحرزك أحمر أزور رديبه جيت كيف ريان وكاس waagranay bal qodob ku saabsan abdii ilay iyo xogo kasoo kordhay iyo dad lagu xiray dawladda deegaanka Soomaalidana daawadeel weyn oo soo socda wali waxaynu dul taaganahay wqooyiga Itoobiya ninka lagu magacaabo shido waana meesha kaliya ee Itoobiya kaba burburtaba meesha kaliya ee ay taariikhdu kaba burburtaba oo wqooyiga Itoobiya abi ahmed waxaa jira oo hadda warbaahintu aad u qoreysa ninkii ku faanayay ee qaarada Afrika ay noqoto Itoobiya wadanka labaad ee ugu ciidanka badan waxay isu bedeleen baaliyada ciidankii faraha badan ee horta u dhisaayay oromay noqday ciidankii uu dhisay oromada noqdayna waxa weeyaan nin walba ee afaan dhuftay inuu yiri inuu deegaankiisa iyo degmadu ka soo jeeday aaday hadii dad wax maamul jir ma ahayn waxba kala garan ma hayaan oo wada dhab qalala moogta oromadu yahay waa tan ka hadlayaan la hadda koor laha wax walba qolo walba Ilaahay waa cadaalad sameeyo عدالت إله موقتة وعادل وي أرمضان أركتين كنتو كمليانا وحال لغو كبه تايحو مع لغو كبه وهادي كنتو مليان تايحين تايح أي كنتر صالها هين هادي جيسك أفريكي بالرغو لها ينبه وان قرد هادو متقن الشدو وانا هادو وقادة بحاش اني جاسبي أنا وحان أركعون أيو قرباح يا وقاحي وقاعتشب بدر أي كم وقت ها ولغو دروفتك بحما هياني أنا وي ciidanka hay aadeen balish ciidankii Itoobiya oo abi tabarayay oo muddo dheer ku faanayay horta ciidanku oramay ahaayeen haye tayana mal ahayn haye waqti ee maarta ciidankan askarinimada ay kula qabsadaan oo maarta askarigu siiso hadii waqti lagu bixiyo oo muddo dheer tareer la siiyo tabargiisana uu noqdo mid waqti ku baxo qudhiisda wuxuu la qabsan ayaa waaqac askarinimada la qabsanayaan abi axmed askarta wuxuu u tabarayay qoriga qaabka u ridaan ekay fudso inay ku dagaalamaan ayuu riday darisna waa loo xiray oromayna boqolka boqol ahaayeen wixii markii gobolka xamaarada loo daabulay waxay dhahaan wanaag inaguna baabinay xamaarada u baabinayaa qolo wal meel ka boodaba laba waaba ciidanka dawladdu wax ay qaado yelada oo ciidana oo dagaal gelis yelada markii dadkii Itoobiya wax is weydiinayaan kornoylku halkii milyan uu sheegayay askartaad xagee ka dhacay ma kala ka yaaga haa waxa la qaada la garanay waxa hadda la daabulayo waxa hadda xamad qash ka siinaya ma waxa hadda qash ka siinaya ma leh xogaga mucaaradka waxay qorayaan xamaarada faana iyo oowaleeyo kornoolki waa halba aad wariis ciidankii ay noqdeen kooxda la soo diray ama oowaleeyo u gelay ama faana u gelba waa kala goosanayaan ba waa kala carrayaan jimaadiga ku biirayaan qolyahan kale ayaa kugu daray dhabuubka iyo walaytada iyo maxaa ku dhaa shucuubta koonfureed iyo gambeelahana farta iyo waxa bay soo dhiibayaan jabhadii oo waxay leeyihiin aanu ku bixiyaan war dalkan isbeddel baa ka soo socda xaqiiqda kororka si dhab u ogyahay qolo walba wax walba waqti buu leeyahay waqti walba dheedis waqti uu dhaca jiro expire uu noqonayo abi axmed arcarti siyaasadeed soo dhaweyntii wiilkan dadka Itoobiya lagu soo dhaweeyay ee cuqdadii loo qabay tikray wixii oo dhan dadka Itoobiya waxay dib u liqeen abi xumaanta uu sameeyay isku dhufshada uu shacabka Itoobiya isku dhuftay weerarada uu qoomiyadihii abasiine ku qaaday siyaasadii oromadii uu weerarka ku qaaday waxba ma aha baynin Soomaalidi oo intii la cabsii geliyay dhulkoodii maalin kasta la boobayo oo ka hadli karin maamulka deegaanka oo fadhiid noqday oo dhigi karin oroma waxna yeeshay oroma ay waxna yeeshay aan dhigi karin dadkii Itoobiya oo dhan oo wada bahdilan yaa dhamaantood waxay kala noqdeen xiisihii iyo jacaylkii iyo rabitaanka kala laabteen marka kornoolku wuxuu ogaaday meel laga jecel yahay inaan jirin marka wuxuu isleeyay inta aan shaatigaad uun dhigi qoobin meesha kaga baxbuu leeyahay anuu sidaan hore u sheegayba ama sida ay taariikh yahanada iyo maarta ay duulmaansiintu ay sheegeen Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay kornoolkan ma ka dambayn doontaa mise ku malmaluuq oo kale la keeni doonaa oo asna bilaa sii joogi doona ayay dadku isweydiinayaan qoomiyadda Tigrayga iyo Axmaarada iyo Oromadu meel waxay kala fogaadeen musaafo boqolkiiba sagaashan iyo lix ayay kala fogaadeen nacaybka halku gaaray iyo is-aaminaad la'aanta waati hadii ba xubnihii baarlamaanka heer federaal ugu jiray waati la ugaarsanayay xabsiga loo taxabay ee toddobaadkan soo dhaafay qoomiyadda kali ah ee maanta la islaa abasiiniyiintu way la shaqeynayaan waxay qoomiyadda oromada oo xilkan aan soo marin laakiin da kornoolkan wadada uu qaaday iyo halka uu wax ka bilaabay iyo burburinta iyo dagaalka meesha ku qaaday ayaa noqday wixii hore wax ka dar nimanka waxay wadanka soo xukumi jireen dhibaato ayna geysanin oo Itoobiya rasmi u geysin Soomaalida way laayeen laakiin Itoobiya ayaga dhaxooda nimanka abasiiniyiinta Itoobiyaanka asalka sida abasiiniyiinta iyo oromada dhaxooda dad saa loo xasuuqay ma jirin marka wixii dhan waxay leeyihiin inuu asoo ka sii dareeyo ka sii cibay ayaa cadaad marka kala tag umay qarka u saarantay laakiin waxa jira qolo tiray la dhaho oo nimanka TPLF ta
يقليها فانا ده أولي حصة سعودان أو حاجرة هنقول كجرة أمان قبصن الحكم قوننا حق أنكم مقدارنا أبسين ونبضن كا أنا نو أنا شجرنا أنا لوك نو لا أنا ونلقي نلقي سجاري ما قري أفكي كقبنا ونكبا ونقول يتكو حكمنا تبدأ بنا إن حلك ورجن هذا واحد فانا دي تكلم لور ده محوه بعشان هالمرة ده عن تقولنا تبدأ بحكم لوجن ده مرة ووأفا سامتو تا قلادي كلي إن كرسي كسيدا فود ورجن أرمان أرمان هالكاسك بعد وان قرناي أرما ما ملك هذه يوحى قال لا أرقي وحوي هنقولي أنا إن الله هين بأرما ذو سكوا دا مركا بالقرش يا دوت هسوي نكذا بحينا نكي لورن جري عبد إلي عبد إلي هرت ضد كي قارواسو دويين وحوي يا وبيب يا أبدا ما كقرن قولي هي رك هرت فولي دي ودل وسوي دويين وح الله على وحي كواس بات تكتوك ليدي وح الله على وحي بيبي أها وما دام مكوسين جري بقرام كوسين جري مية أدمي قرام قرام كهدي بدل المكت قرام كوري قرام مزوج حسين شر قرام معايا أبو يلا هي ركوف عن مرك قولي هي وقولي هي وحوي نظام كعبد إلي هرت حاجة قرام كقبلها وقف على يمبا حاجة قرام وحب حنجر مية حد قعدت ويقول كف عناي قعدت ويقول كف عناي واحد كله ده ما جرّن كره لكن جرام كحاجة لا عكته ويقول كف عناي ده مركّأ سلوي مركّأ سلوي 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 خجه بابين ها مركّ وحويان سيدا ده وح الله روح بيبي أما تيك توك هاس سماش أما فيسبوك هاس سماش أما وحي كلها عاد أما قولي هذا وجهت أما قولي هاد وجهتي ويسع ويسع بين ويوسع بين هرت نيجي عبدي سودنتيس سودنتيس هي تاسو هرت وحق سودوين ده وح الله على وحي رجع يوح الله على وحي وح جرده يوح الله على وحي عقل لهانا عنو تدي بلغن ما نكاس وحالي وادم بيلا ليه هي ومصيبة وحوا إلهي ديان كمرك قفتي وانقرت أيوها هي طبعا سننا ضدك وح سوق والله شك ده وانقرت تاسينا وتاسو وحوي تاسين نقطة هي إن وحي بحالي أفر قبل أو كبد الدول ديان كسومالي ده oo gobolada ugu badnaa waa gobolka faafan ee gobolka qorxay ee hadii be shabeelle jarar iyo charmiya dhabur afarta gobol dad baa laga xilxiray waxa xabsiga loo taxaa maxaa loo xilxiray dadkaasi waxa loo xilxiray ee sidaba abdiile markii soo deyntiis barnaamijkiisu socday barnaamij waxa jira dawladda Itoobiya ay la wadaagtay dawladda deegaanka Soomaalida waxa dawladda Itoobiya sirtoonkooda waxay sheegeen abdi si deyntiisa waxa laga yaabaa deegaanka Soomaaliland dad badan uga faa'iideystaan qaraalasa siyaasadeed inay uga faa'iideystaan oo barnaamij kuwa ka soo horjeeday abdi iyo kuwa soo dhaweeyay inay foodis daraan halkaas uu ka yimaado isku dhac uu ka yimaado siyaasadeed marka dawladda deegaanka Soomaaliland waxa lagu wargeliyay abdi ilay inayna maamul ahaan ka hadli karin shakhsi ahaan ama shakhsi ka hadli karin kuwa soo dhaweeyay iyo kuwa mucaaradsanba in aan nafta dib u laqama maamulka lagu wargeliyo waa ko marka dawladda deegaanka Soomaaliya waxay sameysay boolis badan ay magaalooyinkaas ay ku tuunsan inay dadhay waan ka dhici doonaan ay u daabushay oo inay dadka inana barnaamijka ay ka hadlin kuwa rabshada ka hortaga ha kuwa rabshada ka hortaga oo tusaale dadka haday isku soo bax sameeyaan dad baa waxay sameeyaan inay dadkaas muqaal ka duubaan oo dhahay karaan telefoonka soo ku duubayo soo ka amariis ka qarnay yuu dhig karaa sidoo wartan cad soo deyntis waa saas barnaamijkaasi xamaasad siyaasadeed yuu abuur kara ama isku dhacbo abuur kara sababtoo kuwa dibad baxay waqtiga magaalada yaacaya kuwa dhibaatay jooga oo baan arki karin yaa jooga kuwa curyaansan kuwa maskaxiyan waala jugjugi iyo gobolada oo ilbi daadsan yihiin yaa daadsan yihiin yaa jooga marka si aan isku dhac u imaanan yaa waxa lagu amray hay'adaha amniga inay arintaasi ay fuliyaan dawladda deegaanka Soomaalida waxa la yiri totally kama hadli kartaan idinku siyaasad ahaan abdi soo deyntiis iyo maarta xirtaankiis wax inaga qusay ma lahayn dawladda federaalka ayaa go'aanka gaadhay ra'iisul wasaaraha ayaa sii daayay qolyaha cadaaladda sheegay inay dambi ku waayeen abdi inkasta oo dambiile yahay oo de loogna dambiga Soomaalanka dambiga Soomaalida ma haysan markii horeba wax loo cadaayo waxa ay kanisad baan daagutay laba axmar ba meel lagu dakhrayo laba oramaa dukaan laga burburiyay iyo waxna markii horeba cadaaladda Itoobiya iska noo caasa oo la yiri wax dambi ah waa lagu waayay ee qoliyo keeska ugu soo ogeeyayna wax adeema way keen waayeen waa gartay marka booliskan waxay xidhxidheen dad isku soo bax sameeyay oo magaalo yar oo xamaas sheeg goosh iyo burqad ma ahayn labadaas baa laga qabri daar waxa ma qabna laakiin laftu waa haa ayana dad baa laga xiray ay xabuurta dad baa laga xiray ayuuna facebook ku qoray abdi wuxuu ahaa nin fiican haliyay buu ahaa iyo waan u raysanay dabaga abdi dabadi dabal lama shidin iyo wax noo caasi ku qeeliyeen abdi dabadi dabal lama shidin bay lahayd saas ku dhawaaqayaan dadku ma fahantay adu dadka dhan waa la xiray laakiin dawladda deegaanka Soomaalidu barnaamijkii abdi mayna ka hadlin
ساعدنا ولا قد أرسوه يا ورباهين بيبسوا كلام معذين لا حرجة وزير كور فابين تقول دين سماله أيد معذين بحكم ويجيس سودين تعبد وحكولين وخجاب صار وعير برامج هذا كم جواب كرام مركز سودين تعبد ندي بقول نغنا وياه عبد سودين تيس هرنا وانا وجه هذا اللي الحجة صوب بحية هو والله أنت هالسؤال كاو ديو هي. هو والله labadu bana anagu de ma xaqiiqin karo meeshii lagu gurfeenay lagu go'aamiyay mayna joogin mayna tagna laakiin waa labada xog ee aad sabab ka soo baxay mid adam ku deynaya midna anaba sheegay waan gartay midda hore waxa la tilmaamaya ninka odaygaha in lagu sabayn may la taliyaysha sasare in magarnaysa ay ku wargelinayaan inuu Ethiopia si joogay oo ka baxo oo ka baxo ودلك سقطه دلك سقطه وامد او فعلان لايد مركا لبدا سخو خالي لبا ودن ميد 100 با لو يوت هي نمبر 1 خالي نيروبي هلكاس كينيا دا سكغال كينيا سكغال مال سكدك ها انت سكدكتو وحاوي ميلها 100 وحاوي ميلها انت كدمن ها لعقنا هدا وبد كدرسنت هي وحاوي ميلها دا غنصي واخ كبلو هلكاس سكتغو هي لو ويلو دار عادانا اسك سميسو كو يلااليسو الا وكا غوريا اسكار فديدا غوريا اسكار فديدا وان غيرت ما يقولا كلا وحي ليه تركي فديدا او كي احمد عبديها هو كو جيرو كي وزيركا هو maaliyada oo ku jiro ee halkan imowo turkiga iskema turkiga iskema oo in dhawaalaba turkiga ma Nairobi ka maran tahay ma ya turkiga ka fiicanay in wali beegay wali geedba waxa weeye waxaan ku caana maalaynay waxaan ku caana maalaynay meesha la yiraahdo turkiga ku caana maalaynay inta aan baxnay inta xidnayd Soomaaliduna way ku yartahay halka imow buulay waan gartay wayo waxa weeye labada marti waa amaan Nairobi iyo taas laakiin taas way ka dad yartahay meesha Soomaalida ku badan halka Soomaalida ku badan Soomaalida ku badan Soomaalida la dawaad dad magaraas waa taqaanaa waxa badan ha marka labada meelood mid inuu u boqori doono yaa badan tahay leen yaa u badan tahay xog kala soo baxday iyada xogta maxay sheegaysaa ee xogta kala waxay leedahay horta xog rasmi ah maaha oo xaq ah maaha wax la hubana maaha ee Ethiopia waxaan ogeyn wayd ugu dambeysay in isbeddel badan la rajaynayay oo Abiy Ahmed lagu cadaadinayay inuu dawladku dhiso dawlad maartay ee mucaarada muhaafad ba inuu dhiso isbeddel la sameeyo inkastoo wax isbeddel weyn uu sameeyay dhawaan uu kal dhowr wasiir xilka qaad dhowr wasiir cusub magacaabay marka hadda waxa la leeyahay laba kursi ayuu weli magacaabin dadkii ku fadhiyay inuu ka qaado xilka yaa maqan ba la leeyahay waxa la leeyahay wasiir gaashaandiga iyo taliyaha booliska federaalka labada kursi banaan labada kursi qoomiyadu ku soo sabuuradinaya marka abdi inkastoo ognahay iyo abi inay isku fiicnaan markii horeba oo TPLF ay kasoo wada mid ahaayeen isku fiicnaan marka kuwa Soomaali ah oo deegaan Soomaali aan matelin sida Axmed Shidi Aadan Faarax iyo waxay leeyeen abooday lix sano xabs ku hayne maan bal aan yarsa sabno aan wax u raadina boos aad u hawlahaas ii sheegay xoogii abdi leey ka taageer jiray waxba loo jafayaa leey laakiin ilaa ma hawshaas inaa uu leeyahay abdina aanu waxan dheelaan haka boqol Ethiopia si sagaalkii 19kii madaxweynaha ka horreeyay ay ooga boqoleen ka boqol baan leeyahay taariikh mar bay ku xusin ha bay kulli waa sida weeye waxaan leenahay xubtan dambe waa xub hadii abahay ku soo magol yahay meela aan ciriiri ahayn bay ka soo baxday marka aad lagu kalsoonaan karo xogtaas aan ugu xaqiiqin karo marka taasi waxa weeyaan waa taas weeye dadweynaha aan u sheegayna waxaynu u boqoreynaa dhanka iyo hadii abahay ku soo magol yahay dhanka Soomaaliland Soomaaliland ma hadday miyirsatay mise markii hore miyir qabtay wasiir kayd oo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Soomaaliland wuxuu sheegay inay Ethiopia aqoonsatay muyan wax la sineeyay jirin Soomaaliland sixirka ka baxay hay sixirka ka baxay hay adsoo sixirkii ahaa oo xal mar garaan saddex bilood may ku qiyaaseen hay sixirkii baa jabay hay bii la soo sii wufti Soomaaliland ee Muuse uu hoggaaminayay waqti wada dhamaaday hay markii sixirka markuu dhamaaday weeba yaabeen ba way miirsadeen war ma inaga on in la aqoonsanin yaan dul wareejineen kontan sana maxay tahay waaba jiilkana inagoo dhan maba joogin inaga heshiiska la galaaba dhimanayna waa gar kalmiye dhashay markii heshiiska la galeena waxay mooday dhul Ethiopia heshiiska maba kama doodi karaan marka sixirka buray kayd wuxuu leeyahay barnaamijkii dib ugu soo sameeynay laakiin inta qodob uu sheegay in Ethiopia uu cuntamaysan ma gabi ahaan waa in Ethiopia ka hanaajinaysa waa lagu kala tagay hadda wuxuu yiri waa in 10 sano iyo 20 sano laga dhigay heshiiska lacagta waa inay cash noqoto buuriyo oo lacagtan hadda Ethiopia ay leedahay Ethiopian Airways baan 300 ka siinayna maba aqbalayna buuriyo wax maxaan ku dhahay waa gacal uur ku jirtee
وأنا إنه هلبوري هدي أبيه كوسمو أقولي يا هاي لعج محن كده هاي كوجرتا لعكاش وين عن هلا مركز سومالي لان يتوبي ويكل فقادين وحورن وحاتن وحورن ما بيجرتو داودي البرامج كان قيبه دبايي نسو قادني شيدانا استوديوهي بوبيقو بني يي انكستو دوان سو نقن دونو هدي انو قرقرتدن كاي مقارادة مقدشة وحالة الماما يي ان حوغة فربادن اي كسو قرديان كدي مركي لغا قيستي قرح وين وديل كلوغو مقعبا اسويل او افاف كهوري اما كسو رجيدا مدحتو يدا لغا مامولا دالكا سوماليا دوينا جمهورية فدرال كاي سوماليا حسن شيخ محمود ايا بوغدي حارون تنسا سيدك دغا ايونا كوغالي كدي مركو شاقي إن كاميرويك كحرم ودويك ووين إمقالة مقدشة يجاك بونتي يدا إن ديبلوغو دهارو سي أوو أغادو بل إدا فاسحالي إيو حالدو هسيدا أي أحايات إنك سوداليلا فرابادن أي كوكا دامن يهيد danka kale wali waxa ka maqan meeshan wasiirkii arrimaha dibadda iyo wali ba wasiirkii aan ilaahay amniga oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Puntland Jubaland iyo wali ba aan ilaahay deegaan farbada taasi oo la tilmaamayo in ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee lagu dhaliilayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dhawaan ayay ahayd markii la iyo 8 tuulo ama degmooyin oo laga xoreeyay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga bixin ka dibna ay qabsadeen kooxii ka dhurdhurdhin jiray konfurta Soomaaliya maalintii shalayna waxa ay ka bixeen aan ilaahay degma kale taasi oo ay si haleel haleel durba u gaareen kooxaha ka dhurdhurdhay konfurta Soomaaliya waxa kale oo ayadana soo baxaya in xisbiga iyo waliba dawladda haatan talada haysa ay doonayaan inay aad u cambaareeyaan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ninkii lagu magacaabo jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la ay sheegayaan inuu asagu ka badanbay wasi hadalku u dhigayaan ee qaraaxyada kaso taasi ay noqotay kaaf iyo kala dheeri ay san dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay xuntami wayday hadaba arrintan ayaa lagu eedeynaya dawladda hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ayagu amaan ka sugaan nin mucaarada oo haatan aan xukunka haynina wax lagu eedeya ay soo jirin balse dadka qaarkii ayaa waxa ay ku tilmaamayaan cabsi weyn oo laga qabo maadaama shacabiyad aad u ballaaran uu ku leeyahay dalka Soomaaliya waliba dibadda waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waatan ay doonayaan inay shaarka ka wasakhayaan taasi oo ay shacabka Soomaaliyeed gabi ahaanba ay ku gacansadeen intooda badan barnaamijka si uu shaar garay saaxiibadiina la wadaagay intayna dadku ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaanu idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.